guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaaliland oo maanta berbero ku sugnaa ayaa kormeeray xafiisyada 14 urur siyaasadeed ay ku leeyihiin gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, iyagoona u kuurgalayay shuruudaha laga rabo urur kasta. Xafiiska guud ee urur siyaasadeedka waa beri oo ay ku sugnaayeen guddoomiyaha ururkaasi Cabdirasaaq Ibraahin Ataa iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi Cumar Shacayb Maxamed oo kormeerka guddida kadib warbaahinta kula hadlay xaruntaasi ayaa ka warbixiyey kormeerka guddidu ugu timiyey iyo weliba qorshahooda madax taabashada 1,000 qof ee maalinta berriya la filayo inay ka qabsoonto guud ahaan magaalada Berbera. Waxaan ku soo garnay magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera aniga iyo guddoomiye Cabdirasaaq iyo xubnihii kale howlwadeenada ahaa. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan reer Berbera oo runtii dhiisha xoog iskaga dhigay, maartay guntiga dhiisha iskaga dhigay oo si fiican oo qurux badan isugu soo baxay, oo ilaa maanta ilaa maalintii xafiiskaanu furnay si fiican oo qurux badan loola shaqaynayay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Nasiibka loo kala qaatay bay tahay tii u dambeysay makaar geysa waa la socoteen, waxaanu keenay maaratay dadkii ugu tirada badnaa ee xisbiga aaminsanaa, maa dad lasoo guray waa dadkii xisbiga aaminsanaa ee laftooda iyo dhuuxooda kala dhacsanayd xisbiyaanadii weeye. Boorima waa la socoteen iyaga saasi leeg. Gobolka Saaxil waxa weeyaan gobolka Saaxil iyadoon weli la gaarin xilligii maaratay la qabanayay ama doorashadii maaratay madax taabashada, haddana xafiiska aad bay soo buux dhaafiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa abaa lagu haynaa dadkayga reer Berbera ee quruxda badan ee xadaaradda leh inay nagala soo qayb galaan maalinta salaasada oo beritoola toddobada subaxnimo iyo udheelkii udheelkaa Suldaan ama Diamond X Diamond. Berbera waa beri Berbera, waa beri Saaxil oo maanta xafiiskoogii halkan aan joogno, xafiis qurux badan oo maasha Allah ayaa samaystay oo lagu soo dhaweeyey oo guddigii diiwaangelintu ay yimaadeen oo ay ansixiyeen xafiiskoodii iyo hab dhaqankiisii iyo nidaamkiisii iyo shaqadiisiiba ay ansixiyeen. Waa mahad labaad oo Ilaahay laga helo. Markaan intaa ka baxo waxaa inoo hadhay reer Berberow, maanta idinkeedi joogtaa, anigu waxaan ahay guddoomiyaha saddexaad ee urur siyaasadeedka waa beri, haddana waxaan ahay ninkii galbeedka ka soo qaaday ciyaarta, ciyaartii galbeedka aan ka soo qaaday oo si fiican magaraysa u soo badinay Hargeysa soo dhignay Hargeysa, dardaarankii aan shalay siiyey way ka baxeen. Anigii intay barajeeyada haddana waliba iga badiyeen. Arkaysaan dee inaanu boorama ka soo bilownay Hargeysana reer ka dhignay, insha allah Berberana waxa aan ka filaynaa inay kasii badato labadii gobol kale aan soo marnay. Waan idin mahadnaqaynaa, insha allah waxaan ka sugaynaa idinkana sidaas leeg. Saaka waxaan joognaa xafiiskii ururka waa beri oo u gudbaya, haddii alla yidhaahdo xusbu u gudbaya. Waa la arkayaa indhihii wax arkayaa, way arkayaan dadkii iyo shucuurta la isugu yimi. Ururka magaciisa waxa la yidhahdaa waa beri, cadceedu waxay ka soo baxdaa bari, ururkana beri buu ka yimi, way iswaafaqsan yihiin magaca iyo haddii bedelka ururka magaciisa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah baa mahad leh. Saakadka bisha 24-kii bishii tobnaad waxaa xafiiska guud ee xarunta dhexe ee xisbiga urur siyaasadeedka waa beri lagu soo baxday guddidii diiwaangelinta. Alxamdulilah si fiican baa guddida loola kulantay, farmeeshinkiiyo waxay naga doonaysay waanu dhammaystirnay, iyaduna si fiican baan kumaanaday meel fiican bay arrintu soo dhignay. Aad bay mahadsan yihiin guddida, aan uga mahad celinayo sida quruxda badan qiimaha leh ay saaka noo si degdeg aan ugala kulmeen magaalada barakaysan ee reer Soomaaliland oo ah xudunta iyo dhuunta ay ku nool yihiin ee Berbera magaalada xadaaradda. Aad iyo aad baan ugu qadimayaa salaan gobeed, salaan subaxnimo, bacda salaam. Maanta aniga iyo dhammaan madaxdii kala duwanayd ee ururka waa beri ayaa maanta joogta magaalada caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera berito. Waxaa jira madax taabashadii ururada kala harkii ugu dambeeyey ee ururada la doonayo inay u soo baxaan xisbiya qaran dib ugu tartamaan. sidaa daraaddeed reer Berbera fariintaan u diraya waxa weeye, reer Berberow waxaad in badan doonayseen dalkan inuu yeesho awood siyaasadeed oo midaysan, waxaad doonayseen siyaasad sharfan, waxaad doonayseen Soomaaliland isjecel oo mid ah. maanta ayay gacantiina ku jirtaa. Marka koowaad, hadafka guud ee aan leenahay ee biyo kama dhibcaanka ahay waa midnimo Soomaaliland.
berito waxaa jira madax taabashadii ururada kala harkii ugu dambeeyay ee ururada la doonayo inay u soo baxaan xisbiya qaran dib ugu tartamaan sidaa daraaddeed reer berbera fariintan u diraya waxaa weeye reer berberow waxaad in badan doonayseen dalkani inuu yeesho awood siyaasadeed oo midaysan waxaad doonayseen siyaasad sharfan waxaad doonayseen somalilan isjecel oo mid ah maanta ayay gacantiina ku jirtaa maanta ayaanu wax walba aanu u dhignay sidii aanu taa ugu gelin lahayn idinkana taasaanu hiilkeediidii ka baahannaha insha allah haddii lahayd aad iyo aad baan u salaamayaa uguna mahadnaqayaa waa inoo berito iyo hoteelka suldaan ex dhemon ee magaalada berbera iyo 5,000 oo qof insha allah haddii idinka ilaahay ka dhigo asalaamu calaykum waraxmatullahi gudoomiye cabdirsaq intaadan ka bixin horta siyaasaddu gebigeediba waa dan joogtaa bay leedahay maalinta haday jeerana muranaa dhaca markaa rag tacab soo wada galaan maxaad ku ballan qaadaysaa ninkaa tacab kula galay ee kula shaqeeyey ee reer saaxiib inaad laga dhow boos kaa gudoomiye ku-xigeenka adan dib ugu noqon doonin aad baad u mahadsan tahay horta marka hore waa beri ma aha meel qof leeyahay attach idea ka timid dad reer somalilan intellectual iyo mutacalimiinaba ideadii la qaatay iyo fikraddii fikraddaasina waxa weeyaan dalkan jamhuuriyadda somalilan in uu u baahan yahay qaranimadiisa taka dhiman inay tahay in lagu mideeyo siyaasadda dalkan asxaabta qarankana la miisaamo si loo helo ictiraaf iyo dal dad kalihii ay u wada halgamaan dowladnimadiisa ma aha meel ay qof leeyahay ma aha meel aragti gaara lagu maamulo ma aha meel qof qofka leeyahay sidaa daraaddeed gudoomiye ku-xigeenka ururka waa beri cumar shucayb iskama imaan halkan waa dadkii fikraddan dhidibada noola taagay cumar shucayb iyo kuwa kale gudoomiyeyaasha kale waxaa jooga gudoomiye ku-xigeenka labaad gudoomiye ku-xigeenka saddexaad oo hadda halkan ka hadlayay cabdirashiid shiina iyo dhammaan xubnaha kale waa inaad ogaataan in aanu annagu waxa xeerarkii iyo shuruucdii aanu degsanay ayaana xukuma cumar shucaybna iskama imaanin wuxuu ku yimid awoodda iyo qiimaha ay berbera leedahay gudoomiyaha urur siyaasadeedka waa beri cabdirasaaq ibraahim attash ayaa sidoo kale shacabka berbere kula shaaheeyey wakhtina kula qaatay labada mukhaayadood ee jaamac cali rooble iyo oon xoolaad oo inta badan ay dhallinyarada iyo waayeelka berbere isugu yimaadaan halkaasoo dadkii ku sugnaa ay su-aalo la xidhiidha barnaamij siyaasadeedka ururkiisa ku weydiiyeen gudoomiyaha urur siyaasadeedka waa beri cabdirasaaq attash somalilan soddon sano ee imika jirtaa welina ictiraaf ma hayso oo qodob muhiim u xasaasiya qodobkaa maxaa kaaga meela qodobka laga xaweeyaan sidaad og tahay dadkeenna dalkeenna 180 ama 70 dhallinyarada oo bilaa shaqo qodobkaana maxaa kaaga meela labada su-aalood su-aasheedu waxa weeyaan maan soo koobay waxay noqonaysaa waxaa horta reer berber ahaan anugu waxaanu doonaynaa dad mabda doona baanu nahay ima nihiin dad oo shaksi doon ah si uu gudoomiyuhu sheegay marka waxa aanu doonaynaa in halka waxaad kaaga muuqata hospitality ee gudoomiyaha saddexaad ee ururka ayaa sheegay inuu wanaagsan yahay sawir bay siisay sawirkaasi waxa uu ka turjumayaa berbera inay tahay magaalo qowmiyadaha soomaalida oo dhan ay leedahay odhan maayo qabiilada soomaalida oo dhan waa magaalada qowmiyadaha marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa ka urur ahaan sidee ayaa doonaysaan inaad gobollada bariga ugala mid dhigtaan gobollada galbeedka soomaaliland qodob fiican qodobka ictiraafka horta marka hore ictiraaf waxa keena dalka dadka u dhashay markay mid yihiin dalka dadka u dhashay markay mid yihiin qalbiyan iyo jimsi ahaanba markay mid yihiin horta waa ictiraaf kowtaynu ka bilaabaynaa waa taa inaynu dalkan midayno si aynu fariin midaysan caalamka uga doonanno labo maalinta aynu fahamno innagu inaynu gacanteenna ku dhisanno dalkeen oo innagu aynu wax qabsanno caalamku waxbuu inoogu daraya saddex aniga ayaa raba inaan hormuud u noqdo haddii lahay idmo oo aanu ku soo baxno xisbinimada in aanu albaab kastoo caalamka ah kuwii shalay la dagaalamayay somalilan ee diidanaa iyagoo ay nala socdaan ee aad tuumayseene reer bari iyagoo ila socda inaanu caalamka ka iibino somalilan maalintaasaynuna qiimo yeelanayna arrinta dhallinyarada
وارون وتان هذا كهل ليي دلني يرضوا بلا شقه لكن دل كان شقة تعالى وحيوبا هانت هاي كلية إن لو فكروا ودن كان وحكي على ميل استراتيجية مقالة بربر ماشى إلى هاي دقي وماشى عالم كان مانتا لسكودي ليا لسكو هاي ستوكله عيد هاي الكرتانة مترتو دل إن جب ضم بينه هاي صنع وحال رباين إنه عالم كان سوى شيء إنه شقة أبور كنا إنك جعنت إنه كتيرة ملك اللي قدوني معي وإن أنت أنتها أوقاتان ريسورس كنا بحشيدال حوله دكده كلون وحولبا كلية وحرمنا إنه دل كان بربرين إنه عالم كان سوى كأنه بقالوا هالك سوى أبور مي والسؤال هذا في عرنتي وأنت على الله إنك سؤال شيء ويدي ما أنت إنه مغليان دت كبري شوقة إن أرتا دلكا ميل والبو كمده وحيله ده هاي ريسوس ينم عيل هاي سيي قبل هذا بري وارون ويقدم بيان حاجة اسمها هي إنفراستراكتشر كا ودن كإنتي سكالة وحان ربنا إنا نكسر جارسينه تاس أرتا كو إنا يسيب حدا وقصوا من نقدان حيان كان دولة نمو يدقالة إسومال لان تكل خطة لابسطي تاسا نهرتا كبلا بينا اللي نحد إردد كيبا كلاقو قبن مركا تاس ورطا وقضب قضب كلاباد كلاها نكرها دين إنا وحاوية إن آن دقالها ودن كوادوك تين علاشة كلية عالم كلاقا قونسية إنو شيدال كبل وحيكويا اللان قبل هذا باري لا إيا إنتا قلكينا اللباري علاشة شيدال لقوكو وحيكويا اللان باري دالكن waxaa ku jira gobol la yahay sanaag oo waxa la laalay wixii bil aadamku ku noolaan lahaa ilaahay isaga dhigay laakiin wadooyin iyo infrastructure la'aan ayaa waxa soo xanibayeen hadii Soomaaliland aanu doonayna ay guuleysato gobolada bari infrastructure kooda baan kor u soo qaadeynaa mujtamaa reer Soomaaliland waa ku soo dareynaa resource ka yaalana Soomaaliland oo dhan baan rabnaa inaan uga faa'iideyno ma hayaga kaligood marka sidaas aan kaga jawaabi lahaa su'aasha maxamed abdullahi soo fariistay star tv berbera ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed